مدوني ساينت سبيدل سميسيت مدوني ساينت هورمر سميسيت مدوني ساينت ككورتيد مانت ماشا تشوكتيد مدوني ساينت مستقبل اي اي قروح بدنا سميسيت مدوني سا ان نقطيد قف لما جيرتو ميشو جوجو اما وحيابه وقبط ددك كلي اي ما جيرتان اسكو داي ان موقالكن الى يدماتكيسا غاديت تدبد عشر الموقالكن كولا وداغي دونا waxay ku qaadatay 7 sanadood oo noloshayda kamida wa 7 10 oo noloshaada wax weyn ku kordhin doona 10 ka koobaad waxa weeyaan cid kuuma qani ma jirto cidna kuuma maqna eelna kuuma qodna cid haba yaraatay ku imana Soomaanta meesha aad joogtid kaga xaynaysay haba yaraatay ma jirto qofka ka masuulka ee responsible ka ee ka masuulka maanta meesha uu taagan yahay waa adiga qofka meesha ka dhaqaaqi karayna waa adiga arinka koobaad ee u baahan tahay waxa weeyaan inaad naftaada masuul ka noqotid boqolkiiba boqol hadii aanad adigu naftaada masuul ka ahayn hadii aad naftaada adigu aanad aaminin hadii aanad adigu 100% wax kastoo kugu dhacaya haday dhaqaalahaaga noqoto haday fikirkaaga noqoto haday noloshaada noqoto haday wax kastoo noloshaada ku saabsan ay noqoto hadii aanad adigu aaminin inaad adigu mas-uul ka tahay oo noloshaada mas-uuliyad ka tahay waxba yaraatay ku dhaqaaqay ma jirto nolosheena markii aynu yareyna soo dhaalanay labadeena waalid baa mas-uul inaga ahaa cuntadan cunayno dharkan xidhanayno waxaan samaynayno dhan asxaabibadan yeelanayno jaarkan yeelanayno marka ird yareed waa lagu go'aaminayay waayo المير بعد هيدو حد هبيرة تخلي جناس ما جرتوا مرة ابن آدم مرة هو كرة أو ماتشور نقطة أو قانجر نقطة أو نلاشي سقعان تكو قبضت ما لنا كوجه ريا وح وجه ريا وقف كاسي لا وح حويان يقول إن نلاشي سي مسؤول لوجيا إن نلاشي سي ولي قف وجه رنتاي إن نلاشي سي ولي والد كيس وين مسؤول لوجيا لكن عد كهبيرة تك هذا مسؤول ما جرتوا هدي عد ربتينا هرمر قادت عد هبيرة تك رتاج ما جرتوا ما أنت إنفورميشن كأي حقتها أي حقتها تعالى ما أنت إذهلي كرس ذا كاردي كرس إن قف سكسس ولا نقطة ولي تاريخ ذا أدمها ميسو مري marka cid haba yaraatay ka mas'uul ma jirto walaa waalidkan ka mas'uul ahayn walaa faamilkan ka mas'uul ahayn kalaan ka mas'uul adiga naftaada ka mas'uul adiga naftaada meesha aad dhigtid un badalaysaa Soomaadu waxay tiraahdaa lax waliba meesha aad dhigto ayaa lagu gowracaa arrinka koobaad ee aad u baahan tahay waa inaad responsibility ka noloshaada aad gacanta ku qabsataa hadii aad adigu responsibility ka noloshaada aad gacanta ku qabsan qof kale ayaa kuu qaban doona qofka kalena xagu ku geyn doona meel aan fiicnayn buu ku geyn doona marka waxaad u baahan tahay haddaad waxay kugu dhacaan haddaad meeshaad maanta taaganta adiga ka mas'uul wax kastoo kugu dhacaya adiga ka mas'uul war cid kaaga mas'uuli ma jirto cid kaaga imaanaysa inay ma jirto cid kaaga ka xaynaysa inay ma jirto adiga noloshaada ka mas'uula arrinka koobaad aad u baahan tahay mas'uuliyadda noloshaada waa inaad noloshaada gacanta ku qabsataa arrinka labaad waxa weeyaan inaad naftaada ku kalsoonaatid qof intuu kalsooni badan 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 yeeshay kalsoonida badan ay challenge ku noqotay ma jirto laakiin waxaa jirta qof intuu kalsooni yeelan waayo wax kastoo qaban lahaay ka hor istaagta صح مررك قارك ين of overconfidence إن النقطة ما هي لكن كرسوني ذا نفتها تدستيت كرسوني ذو كرسوني ذو وهوب كوجوين ذا هيستيت هدي أنا نفتها ذا كو كرسونين هدي أنا أدوك نفتها ذا أنا آمنين هدي أنا أدوك كرسوني ذا تدستيت إذا هبا يراتي كو آمن سعيد جدا صارت نفتها ذا كآمن تد أم بو أدون كنا قلنا قنايا بكرة أرنك كو بعد ذو بعنتي وحويا كو إن أدوك نفتها ذا آمن تد إن أدوك حقبان كرتيد إن أدوك حسمين كرتيد إن أدوك وحنا قوم كرتيد إن أدوك كرسوني ذا تدستيت وايو ما أنت كرسوني ذا رضو تتبضم بين نلوشو ذي أي لا تاجنتها ماش هو هرس dubantina kursoni kursonida dadaysad ku dhisi karta waxyaabaha yar yar hagaaj hadii aad tiraahdid habeenkii hore aan seexanay hore seex hadii aad tiraahdid salaada jamacanka tukanay ku tuko hadii aad tiraahdid one exercise kareenay exercise kareen hadii aad tiraahdid waxba akhriinay akhri hadii aad tiraahdid social media ka maqlaanay ka maqno hadii aad tiraahdid waxaas baan sameynaya samee waxa tiraahdid waan sameynaya samee that's all hadii aad intaas sameysid kursonidayda ku imanaysa kursonidu kuma timaado muuqaalkana dhiirigelinta daawanaysid kuma imanaysa kursonidu kugu ma imanayso information iyo xog badan aad qaadatid kursonidu waxay kugu imanaysa waxaad sameysid day to day noloshaada kamid aad sameynaysid ay kugu imanaysaa cashirka saddexaad aad u baahan tahay noloshaada inaad sameysid waxa weeyaan inaad khaladaad badan sameysid khaladaad intu dadku intooda badan khaladaad way ka cabsadaan inay mistake ku dhaco inay failure ku dhaco in loser loo arko inay aragtida dadka kala maamusho isku day mistakeska iyo khaladaadku inay Allah mustacaana inay ku istaajilaha waayo markastood khaladaad badan sameysid waayo khaladaad badan baa soo sameysay waxaad wax ka baratid baad haysataa laakiin haddii aanad waxba isku dayin oo noloshaada waxba isku dayin dadku intooda badan cabsida way ka cabsanayaan inay failure gloobaan in waxaas u shaqeyn waayo ganacsigaas inuu shaqeyn waayo waxaas inay u noqon waayo ayaa ka hor istaaga inay noloshooda meel gaari waayaan marka waxa isku daydaa inaad mistakeska iyo failureku aynu ku istaajin inay ku noqdaan wadadii aad ma waxa ku gaarisid boqolaal kun oo jeer hadii aan adduunka u fiirsano dadka maanta ugu guulaha badan leh waa dadka ugu kufista badan leh haddaad Elon Musk u fiirsatid SpaceX markay sameeyeen intaas oo jeer buu ayuu ka qarxay haddaad u fiirsatid ninkii leerkan iyo nalkan noo sameeyay boqolaal toban kun oo jeer buu ayuu u day marka inaad wax isku daydid oo khasaartid oo
failure globe oo dadku ku arkaan inaad failure globe si that is the reason why you succeed taas waa sababta aad u guuleysanaysid marka in instead dadka kale ay ka cabsanaayaan guul darada adigu guul darada wajah sax wax isku day ha shaqeyn waayo kan kale isku day ha shaqeyn waayo kan kale isku day ha shaqeyn waayo kuwa aaminsanayd oo Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu kula dhisaaya ha kaaga baxo fikrad kale Allah subhanahu wa ta'ala haysay oo isku dayaysay Allah subhanahu wa ta'ala ku shaqeyn waydo qaladaadka badan ee sameeyneysid ee noloshaada sameeyneysid ma aha inaad qalad sameeyeen waydo ayaa ka daran waayo nolosheena waxaynu sameeyna kama qoomamayno laakiin waxaynu ku qoomamayna waxaynu sameeyeen weynay oo ahayd inaan sameeyno marka ka cabsan inaad failure growth isku day inaad failure growth sax fikradan dadku sambay warkayaan dadku siday u arkayaan iyaga ayu taala laakiin adiga waxa ku yaala waxa adigu arkaysid fikrada ugu horeysa adiga ku taala waxa weyn adigu sidee baad waxa u arkaysaa adiga sidee bay kaaga go'antahay adigu sidee bay ku tahay that is the goal arinka kale ku xiga waxa weyn instead halkii aad ka fikir lahayd mashaakishii shalay toola dhacay aad xalkooda ka fikir boqol jeer ibn aadan baa tahay ibn aadan kullan baa khaldamay oo khalad buu sameynaya ilaahay baana muu baana khaldamay isku day inaad qaladaadka shalay toola sameysintaa iska ilowdid fursadaha britola ku sugay focus ka saar war subax kasto ku soo baxa waa fursad ku taalo ilaahay ku sii caafimaad ku sii natiijo ku sii ku day inaad maalinka wax kala hadhid ku day maalinka inaad natiijo keentid ku day maalinka inaad bush kareysid sida tahay hadii aad taas sameysid wax weyn raatigu istaajin karaa ma jirto laakiin hadii aad focus kareysid problem fishal ay ku dhacay hebelkaas waxa ay ugu sameeyay ka kala waxa ay ugu sameeyay qalad ka man aanu sameeyay war boqol qalad samee boqol lacagood khasaar boqol ganacsi isku day boqol wax samee waxaad allah li wax kasto isku daydido khasaara cashir fiican buu ku yahay instead aad ku day inaad buug iyo qalin soo qaadatid oo wax ka baratid okay maxaan isweydiin maxaan dadka ka barnay maxaan kan kale ka barnay wax kasto sameysid isku day inaad wax ka baratid laakiin sayin qaladaad ka sameysay inuu ku istaajin ibn aadan kullan uu qaldamaa ilaahin baan ma qaldamaa qalad baad sameeyni waxaad si umaleynaysid baa kuu shaqeyn waay qof aad saaxiib kaa moodaysayo aad isku haleynaysayood lahayd maalinkaas uu kuu sare kacayaaba kaaga fadhiisan sax it is okay wax ka baro wax ka baro nolosha ma jirto cid kuu imanaysa walaa saaxiib baan kuu imanayn walaa cid kalean kuu imanayn cidda keliyateed u baahan tahay waa adiga naftaada arrinka kale ku xiga waxa weeyaan maalinkaad go'aansatid inaad isbeddel samaysid maalinkaad go'aansatid inaad noloshaada isbeddel ku samaysid maalinkaad go'aansatid inaad horumar samaysid maalinkaas cid lacidlad noqonaysa saaxiib ma yeelanaysid cid ku taageerta ma helaysid faamilkiinu kuma taageeray cid kale kuma taageerayso cid kale kuma garab istaagayso cidda keliyateed ku garab istaagaysa waa adiga naftaada cidda keliyateed u baahan tahay waa adiga naftaada ku raaxayso kelin ku raaxayso kelinimadu ha kuu noqoto saaxiibka keliyateed adigu haysatid naftaada dadku intooda badan kelinimadu way ka cararaan dadku intooda badan way ka cararaan inay kelin noqdaan dadku intooda badan waxay raadiyaan mashquul iyo meel ay isku mashquuliyaan sax saaxiib yeelo sax asxaab yeelo laakiin kelinimada ka fiican kelinimadu markaad keli tahay shaqad qabanaysaa markaad keli tahay howl baad haysaa markaad keli tahay problem kuma haysto markaad keli tahay kama fikirisid qofkan siduu kuu arkaya waxaad ka fikiraysaa sideed horumar u samaysaa isku day inaad kelinimadu ku raaxaysatid dadku intooda badan sababtay meel la gaadhi waayeen waxay eegayaan waa taas weyn maalinkaad u dhaqaaqdid inaad horumar isku daydid kelibaad noqon doontaa ambiyadiiba keli noqotay oo nabi maxamed cali salaatu wasalaam keli dacwada la soo noqday war qof kasta oo nolosha meel soo gaadhay keli buu soo noqday adiguna inaad keli noqotaa ood cidla noqotaa oo dadku ay kula yaabaan kelinimadu way adag tahay maanta dadku intooda badan way ka rooraan laakiin saaxiibka ugu weynaad haysatid adiga naftaada ha noqdo saaxiibka ugu weynaad haysatid adigu keliga ha noqoto kelinimadu ku raaxayso dadku waxay sheegayaan taa ka maqaltaanaga sidaa arrinka kale markaad naftaada kasoo gudubtid markaad isku daydid inaad wax samaysid markaad la timaadid riyo iyo hididiilooyin markaad isku daydid inaad noqotid qofka duwan qofkii horeed ahayd dadka kale saaxiibada ayaa kugu garabdhow ama dadka faamilkiina kugu garabdhow ayaa kula yaabi doona marka waxay rabayaan allahuma sacalna meeshii ayagu doonaya inay ku dhigtaan taas qofna ha u ogolaan inuu meel ku dhigto waxyaabahan ay dadku ay kuleeyihin war waxaan ma samayn karisid waxaan ma noqon karisid san kale ma waad iska riyoonaysaa waxyaabaha haddii dadku ay kuleeyihiin taa shidaal u qaado tus buug baan akhrinaya la yidhaahdo winin baa buuga la yidhahda waxyaabaha kaga hadlay waa ninkii Michael Jordan iyo Kobe Bryant iyo dadkaas uu ahaa tobarahwa marka waxyaabuhu soo qaadanaya allahu mastacaan uu ku soo qaadanaya buugaa waxaa ka mid a wuxuu leeyahay mid kastoo ka mid a ama Michael Jordan ha noqdo ama mid kastoo ka mid a ha noqdo wuxuu u isticmaalayay ereyadii dadka nesiyarisiskiisa dadka naco dowd garaynayay u isticmaalayeen ayuu sida shidaalka kale u isticmaalayay marka waxaad u baahan tahay waxay dadku ku leeyihiin inaad u isticmaalsid sida shidaalka inaad ka dhigatid sahay iyo hanti aad meel la martid taasina waxay ku noqon doontaa natiijo wax ku siisa arrinka kale isna ku xiga waxa weyaan be competitive noqo qof tartama ka cabsan inaad tartan gashid ha ka cabsan inaad number one noqotid ha ka cabsan inaad waxaad qabanaysid aad ku noqotid qofka ugu fiican ha ka cabsan inaad industrygaaga leader ka noqotid ku day inaad competitive noqotid waayo adduunkan maanta aynu noolahay waa very competitive hadday ganacsi noqoto waa competitive hadday noqoto industry kasta competitive weyaan marka isku day inaad industrygaaga number one ka noqotid haddii aanad competitive ahayn haddii aanad ku tartamayn inaad number one noqotid haddii aanad ku tartamayn inaad waxaanad qabanaysid aad sideeda u qaban way kugu adkaanaysaa dadku intooda badan competition way ka rooraan sax competition
هدفك ما هي نتقف كل كوبينس لكن سوينا ضادو نفتح هذا كوبينس وين ضادو كف عنا نسقف في أرضهاي وين دونيسيد إن الميل قاعدت وماشاس أتجوكتيد وحكارب تاعي نت كمبيوتر تف نقطة هدي أنا كمبيوتر تف هين هدي أد الله مستعان وح كستو صباح عادي وركتيد وكوات خانسة مركب من ثالث يقضوا بهانت وحويان عيتو يدو واي كريستيانو رونالدو وليه هي الله مستعان at age of 37 وليه هي عيتو جو هو إنفلوس كله وين لي he is very competitive قف كستو تاريخ الصومبر إنه هو competitive وين وميل قاعد مركب حلو بهانت نت competitive نقطيد أو industry جايجا leader إن هجامية كل نقطة أو إندستري جاك ليدر هاد كل نقطة أما سياسة هاد النقطة أما جناعسي هاد النقطة أما حبرشة هاد النقطة أما أي إندستري خصتو وين هاد كل حساب تنتهي هاد ديال مانت هاد جناعسي بلا بيسيد إن جناعسي كان نمبر واحد نقطة هاد شقيقة بنسي شقيقة هاي نمبر واحد نقطة هاد وحسنين بيسيد ترتنكو وعافمات أي بكر يا عمر بقى يترتمي وخيرك كو ترتمي مركا ترتنكو وعافمات وين هادو ونو كومبيتيشن جرين وحمد جرين مركا اسكوت داي إن كومبيتيتيف نقطة أو إندستري جاك موف ريسك يشيك ريسك تذكر موف جرين هي سيدا اي وحو يالين كسي كدوان ميل كدوان ورايا انا نقطي اسكتي اي سيدو قال ان اندستريغا دادك شيكريسكا اي روحايا اي وحكا بدلايا دادك ميسكا اللهم سعان وضا هدالك وحكا قوينية وانا تسكت دايدا انا نمبر وكا نقطي ادي انا كمبيتاتيف اهين ويكوات خانسا عرن كان وقت بضان بيقو قادتين افهم اسكت داي انا كمبيتاتيف نقطي واي مركا تربتين انا نمبر وان نقطي شقات قبانسا شقات قبانسا فرقا ويرانايا اسكت داي انك كومبيتيتيف نقطه كمان هذا في سددت كقولستين وحيابها سميه وحكمه ان كومبيتيتيف هي او ربان ان الشقه بدن جليان او ربان ان ددك او دنبيان او ربان ان اوفيس كو دنبيان او ربان وحاس ان تهي ددك او فيعن اي قبانيه marka taasina waxay u baahan tahay qiimo ay u baahan tahay qiimahaas in aad bixisid ka qaadanaysa qiimahaasna waqti buu raba hard work buu raba focus buu raba soo jeed buu raba war cid ku saraka caysaaba yaraatay ma jirto cid kaliya oo ku saraka caysaaba adiga naftaada adiga naftaada عشيرادس واكو نسليه هي واكو يغو ميمسنا نولوش هذا براتي ادغونا مانت دبق ادغونا مانت اسكو دينا نولوش هذا ميل في عنت ادغارسيس هدي انا ادغو نفت هذا دقاجين هدي انا ادغو اوترتمين وحدوني سيد هدي انا ادغو ودغالمين وحدوني سيد خبيراتي وكحين سي ماجز صح يو هاف تو بي كومبيتيتيف وين النقطه قف ترتمي وق وين ربط قف نمبر 1 نقطه وين اسكو ديدا ان ودغالنتيد نولوش waxay kuma siinaysaa waxad adigu doonaysid nolosh waxay ku siinaysaa waxad u dagaalantid bay ku siinaysaa isku day in aad galantid day in night marka meesha sare aad soo doontid ama dam aad yeelatid ama meel aad doonaysid inaad wax haysatid shaqo badan baa ku soo weysay maalinta dadku maxay caadi u wada noqon waayeen dadku maxay meel la wada gaari waayeen dadku waxay meel la wada gaari waayeen shaqadina rabin fursadu way dayacmeen sababta u dayacmeen waxa weeyaan waa shaqay rabaan marka shaqada cid qabatoon baa natiijada helaysa shaqada cid qabatoon baa natiijada helaysa laakiin quraankiisa oo kale wa anna lil insani ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura quf wal buhu shaqaystum bulayah marka waxa shaqaysatun bal leedahay aakhiriy adduunyada waxa waqtigaaga gelisid waxa fikirkaaga gelis waxa aragtidaada gelis waxa u soo jeeday day in night taasun bal helaysa tu kala meel saaxib waxa la jeenayaa inaad guul iyo gobnimo cid ku maqan ma jirto war cid aad ku xisaabtamayso ma jirto adiga naftaada ku xisaabtamaysa adigu markaad wax iska soo dhigtid umbay dadka kalena ku aqbalayaan hadii aanad adigu wax iska dhigin hadii aanad adigu naftaada aaminin hadii aanad adigu xirfada baran hadii aanad adigu sidisin hadii aanad adigu ka korin qof yar ahayd cid habayrate meel ku gaarsiinaysa ma jirto cid habayrate meel ku gaarsiinaysa ma jirto lamaantii waxaan u baahanahay qofina dhirigeliya lamaantii waxaan u baahanahay qofina challenge kale lamaantii waxaan u baahanahay qof inagu taageero waxyaabaha aan rabno hadii aanad adigu qof ka helin adigu qof u noqo hadii aanad adigu qof ka helin adigu naftaada la u noqo hadii aad leedahay muqaalku waxaan bad ka faayday la wadaag asxaabtaada see you soon.